dadka dhalinyarada ah oo wadada soo aadaya waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga haddii aad u baahan tihiin inaad aan joogno maantay waa deegaanka Laan Cadaad oo hoos tagta degmada Maxaas iyo dhammaan deegaanadan ku xeeran waxaan halkan u imaanay waxay ahayd arrimo ku saabsan qaadista isbaarooyinka iyo wareejinta ciidamada maleeshiyaadka ee xarku u xiran yihiin ayaan halkan u imaanay taasoo nas ahayd mas'uuliyadna saaran dhammaanna amar ka soo baxay ahayd ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo kuwa isteedka iyo mas'uuliyiinta guud ahaan deegaanka howlgala howlgalkaasu ilaa shalay wuxuu ka socday oo aan qayb ka ahayn wadada dheer ee xiriirista gobolada dalka gaar ahaan degmada Matabaan iyo inta u dhaxaysa Beledweyne iyo shalay ka socday xalayna waxaan soo gaarnay wixii shalay galab ka dambeysana waxaan soo gaarnay deegaanka Laan Cadaad innagoo ka soo tagnay saldhigga booliiska degmada Matabaan iyo guud ahaan deegaankaas gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha turbataariyada iyo aniga iyo mas'uuliyiin kale ayaan ahayn halkaana waxaan u imaanay arrimahaas gobolka ka socday shalay iyo maantay arrintii halkaan u imaanay si nabadgelyo ah ayaan kula wareegnay dadkii halkaan joogay oo hubaysnaay oo xarigu u xiraay iyagoo ixtiraamaya baaqi odayaasha iyo amarka dawladda way baneeyeen wayna ka tageen deegaanadii markii hore iska soo aruuriyeen ayayna dib ugu laabteen waxaan rabnaa marka maadaama ay amarkii u hoggaansameen ciidanka dawladdu intii uusan soo gaarinna ay meeshii baneeyeen maadaama meeshaan ay tahay bays ama marin xasaasi ah oo dadka deegaanka oo caladaha sukeeye dhexmarin u dhaxeeyey hubinaynana in madaxda amarkii ka soo baxay fulay oo kormeer aan ku imaanay waxaan rabnaa meeshaan inay noqoto bays booliiskuna oo degan yahay ciidamada ammaanka nabad sugidda militarigana kolley codsi waa inay yimaadaan ka codsano insha Allah inay amarkaas iyo codsigaas ixtiraamaana warajeynaa oo fadhi guud oo ciidamada qaranku leeyihiin ay noqoto annaguna hadda meeshaan waxaan keenay ciidan booliis oo saldhigga Matabaan leeyahay mas'uuliyadiisana waa la wareegnay dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay si dhow nagula shaqeeyaan oo sidii hadda ay odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeda hadalkoodii iyo xigmadoodii iyo nuqulkii ka soo baxay sidii ay u ixtiraameen oo ciidamada ammaanka meeshii waa ka tegaynaahay ha lagu wareejiyo u dhaheena waa ku maadsan yihiin maadaama odayaashu iyo dadka deegaanka iyagoo mas'uuliyaddii saarneed gudanaya ay innaga oo dawladdii hortaana ka shaqeeyeen noogana soo hormareenna odayaashuna halkaan waxaan rabnaa inaan si buuxda ugu mahad celinno sidii ay dawladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiskaba iyo maamulada degmooyinka ay u garab taagan yihiin inaan u mahad celinno waxaan leenahay waa maasantihiin shaqadiinii odaytinimo iyo shaqadiinii waxa waaye dhaqan iyo midii muslim inta waa gudateen intaas waxaan rabaa inaan odayaasha iraahdo waxaan rabaa inaan caddeeyo halkan in ciidanka booliisku sugan yihiin dadka musaafirka ah oo wadada isticmaalaya oo ganacsatada rakaabku u ruran yahay iyo dadka musaafirka labadaba inaan u caddeeyo wadadan ilaa Laan Cadaad ilaa iyo inta ka xigta nankan ka saaran inaan wax isbaaraha oolin oo ay nabadgelyo tahay oo dadku si bilaa shuruud ilaa xalay ilaa maanta ay ku marayeen taasaan rabaa inaan u caddeeyo checkpointigii inta yaalayna ciidan dawladeed oo sharciga inuu bedelay sidaasaan rabaa inay dadka bulshada deegaanka isticmaashaa ula socdaan dadka dhalinyarada ah oo wadada soo aadaya waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga haddii aad u baahan tihiin inaad lacag heshiin oo dhaqaale heshiin systemka dhexdiisa ay ku xiran tahay ciidamada qaranka qorta dalka difaaca kuwa dhalinyarada ah oo dhiigga daadinaya oo dalka difaacaya oo ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda ah ayaga ku biira halkaas ayaa sharafku yaallaa halkaas ayaa wanaaggu yaallaa halkaas ayaa diinteenu fare halkaas ayaa dhaqaaluhuna yaallaa saasaan leeyahay dadka waalidka ah ee dhalana waxaan ugu baaqaa inay gacanta ka qabtaan oo ay dhahaan wadadan waxaa kaaga wanaagsan inaadan wadada aadina in aada kaaga wanaagsan inay sida hadday noola shaqeeyaan noola sii shaqeeyaan dadka deegaanka waa rajaynaynaa